dahartii qaboobeyd iyo mukeyfkii dushiisa babbinayay ayuu ka tegayaa waxuuna door biladaya inuu dego dhulka dhihiga si uu kaga qeybgalo dagaalka iyo holaca markaan la doonayo in loo dhaqaaqo awoodda ciidan ee habar jeclo markaan waxay u dhaqaaqday mid ka mid ah dhulalka laderiska kulanti wanaagsan daawade kuna soo dhowo dhambaalka wararka haddii daawade markii kugu horreysa ay taay fallogara bejka si aad kaga mid noqotid saaxiibada dhambaalka wararka qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya

laga hurinayo isla markaana markaan xiisadiisu ay taagan tahay madaxweyneyaashii hore ee puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliyana waxa ay markaan dejiyeen shirqoolka ugu adkaa ee la doonayo in sicidani qaarijin siyaasadeed iyo qoorqabashaba lagu sameeyo halkan ayaan idinkugu haynaa maqarsiibka lagu sameynayo hogaamiyihii adkaa ee puntland ee garowe xiisaddii magaalada lasacanood oo markaan wejig kala yeelatay y diyaargarowga kadib imaatinka faysal cali waraabe wa faysal cabdi botaan iyo sidoo kale gesod oo ah genaraal kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo sidaa isku bedashay maanta jiidda hore muuqaalka shier garee qeyb toosan aragtideeda noogu reeb aan ku bilowna marka hore beesha habar jiclo ayaa ku dhawaaqday in dagaalka magaalada laasacaanood uu yahay mid lagu difaacayo qadiyadda beesha isla markaana ay ilaalinayaan dhul ay ka haystaan dhubahaantee oo muddo ay daris ahaayeen isla markaana ood wadaag yihiin qaybo ka mid a dhulka gobolka sool ayaa la doonaya in ay gacanta ay ku sii baaqi ahaato habar jeclo islamarkaana ayna sina kaga ruqaansan sababo la xidhiidha in ay deegaan ka dhigteen oo ay hantiyeen kadib markii si tartiib tartiib a ay muddo u degaameynayeen ugana soo dhoweynayeen aaggaasi iyagoo ugu dambeyntii ku guulaystay in ay isku ballaariyaan dhulkaasi waxaa arrintaasi xaqiijiyey xubnihii soo dhoweynta u sameeyey faysal cabdi botan oo aa taliyaha guutada labiyitobnaad ee milatariga somalilan islamarkaana ka mid a saraakiishii muddoba buddhiga u ahaa dagaalka laascanood bilowgii ilaa dhammaadkiina soo dhoweeyey iyadoo weliba uu soo maray maalmihii dagaaladu ugu cuslaayeen oo xitaa uu ka dhaawacmay sida ay xaqiijiyeen dhammaan dhinacyadu waxaa ka muuqanaysa in dagaalkuu yahay mid muqadasa oo sii socon doona iyadoo weliba laga jafi doono dhammaanba goobaha ay dhulbahaanta kaga sugan yihiin aagga beeshu ay tagto waxaa la isku gubaabiyey in dagaal ku yahay dagaal habar jeclodana ugu jirto isla markaan aan ahayn mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid kale oo haybo kala wata iyadoo loo baahan yahay in qadiyadda somalilan oo meel ah in gacanta midig lagu qabto qadiyadda beesha oo markaan u baahan in si dhab ah looga dhibidhaamiyo inta dagaalka uu socda gasi in la jebiyo s c isla markaana lagu hakiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda laascaanood lana dhaafsiiyo oo garowa loo celiyo waxay ka mid yihiin arimaha danaha gaarka ah ay gu jiraan beesha oo lagu sii haysan karo dhulkaasi daaqsimeed iyo sidoo kale deegaan ahaana loogu sii joogi karo waxaa imaatinka faysal cabdi bootaan sidoo kale ay badashay guud ahaanba hadalhaynta jiidda hore ee dagaalka iyadoo weliba laga yaabo in amaradiisa iyo hogaamintiisa ay si deg dega kaga howlgalaan aagagacsi waxaana sidoo kale isbadashay aragtida ku aadan xogagga dagaalka hogaaminayay mar haddii uu soo gaaray magaalada burco islamarkaana uusoo ruqaansaday oog iyo sidoo kale gooja cadde waxaa halkaasi ka soo ifbaxaya in ay markaan ay xogaggu yi doonayaan in ay si toosa ay kaga gudbaan meelo kala duwan oo ka tirsan agagga ay fariisimada ka samaysteen oo dagooye iyo sidoo kale buurta hodan aaggeeda iyo weliba dhuxun iyo maraagga waxay ka mid yihiin goobaha xilligan dhaqdhaqaaqyadu sida tooska ay kaga socdaan islamarkaana militariga somalilan ay u muuqdaan kuwa qorsheynaya in ay u ruqaansadaan dhinaca magaalada laascaanood haba ku dhowaadaan xogaga c c ee halkaa degan dhinaca kalena wararkanu helayna ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dhinaca garabka c c uu soo gaaray genaral saleman gesood oo ka mid ah saraakiishii militariga somalilan isla markaana dhawaan ka goostay oo ku biirayso ac c kaasoo guuto ciidana kala yimid dhinaca degmada dhahar ee dhinaca gobolka sanaag isla markaana doonaya inuu ku biiro jidda hore ee dagaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa iskaga tegaya mukeyfkii iyo sidoo kale madaxtooyadii qababayd waxaana la xaqiijiyey inuu degayo dhulka duurka ah ma waxa uu doortay aagaasii sababo abni mase sidoo kale waxaa jira ujeedooyin kale uu doonayo madaxweynuhu inuu halkaasii ka sameeyo sida aynoo xaqiijiyeen ilaa koreedyaal lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada waxaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu noqonayaa in uu iskaga tago gud ahaanba filla soomaaliya iyo sababa la xidrhiidha xaaladda dagaal iyo sidoo kale marxalada dalku wajahayo oo dowladdiisu ay doonayso inay door muhiima ay ka qaadato iyadoo weliba cayaaraysa doorka ugu xooga badan iyo sidoo kale qorshayaasha hirgelinta nabadgelyada waarta waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud la xaqiijiyey inuu degayo mid ka mid a gurihii ay deganaayeen saraakiisha ururka looga itaalka ronaade gobolka shabeellaha dhexe degmada aadanyabaal ayaa noqonaysa halka madaxweynuhu uu ka dhigto madaxtooyada waxaana u diyaarsan villa aadanyabaal oo ay horay ugu sugnaayeen una maamulayaan islamarkaana awdhistaen xogogii tobankii sano ee lasoo dhaafay maamulaya magaaladaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la xaqiijiyey in ugu jiga labaad oo la doonaya in uu si deg dega usoo afmeero dhaqdhaqaaqyada colaadda ee gobolka gelguduud iyo sidoo kale aagga shabeellaha dhexe ayaa la xaqiijiyey inuu fariisan uu kasii samaysan doono adan yabal halkaasoo noqon doonto taliska dhexe waxuuna doonayaa inuu helikobtar uu kaga socdaalo hadba furimahana uu ku tago ciidanka uu ku dhiirigeliyo tillabadani waxay noqonaysaa tii ugu cuslayd isla markaana ah go-aankii madaxweynuhu uu qaato mar haddii dhowaan uu safarro ku tegay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya waxaa ku soo biiray aagan cutubyo cusub oo ka soo ruqaansaday dalka eritareya kuwo ka, ka yimid waddanka masar iyo sidoo kale dalka yugandaha oo ayagana ciidan cusub ay ka yimaadeen kuwaasoo doonaya inay jilbaha dhigtaan jiidaha hore ee dagaalka waana sababta keentay markaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhiirelaanta dareemo guutada kaalid ben wiliid iyo sidoo kale ciidanka kale ee loogu magacdaray hil qaran ayaa noqonaya guutooyinka sida deg dega kaga howlgalaya aaggaasi waxaana wehliyo gorgor iyo sidoo kale danab oo ayagu marka hore ba aan shaqada ka bixin hameen iyo maalinna ku jiray kuna dhiban jiray jiida hore ee dagaalka waxaase dad badana ay tu tilmaameen madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuusan ka tegi doonin gurigiisa qabowga badan ee ku yaala magaalada muqdisho wixiisuna ay noqon doonaan fariimo uu ka diro masaajidka iyo sidoo kale mar diyaarad ay qaado uu tago jidaha hore ee dagaalka dhinaca kale haddii aannu egnana ra-isul wsaare xamse cabdi bare ayaa mar kale qaaday tilaabo ku digasha a oo ku aadan xaaladda ka jirta puntland ra-isul wsaare xamse cabdi bare ayaa sheegay in khilaafaadka ka taagan magaalooyinka beledweyne iyo sidoo kale gedo puntland iyo lascaanood inaan la aqbali doonin xaaladda ka jirta isagoo weliba hoosta ka xariiqay inuu dhammaaday wakhtiga isjiijeedka iyo khilaafaadka markaana ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii bulshadani ay u noqon lahaayeen kuwo sida biniaadamka u nool islamarkaana ka gudbo marxaladihiisqaqabsiga iyo syojiidka ra-iwasaar xamsa cabdi barre ayaa sheegay in aynan aqbali doonin in siyaasi dan kale leh uu kiciyo bulshada oo uu danihiisa ku marin habaabiyo isla markaana jiha kale uu dhaqaajiyo hadalkaasi waxuu ku socdaa siciideni iyo sidoo kale beledweyne oo ay ka aloosan yihiin xiisadda u dhexaysa buunti leh oo xiisadda u dhexaysa maamulka gobolka hiiraan ee cali jeyte iyo sidoo kale hirshabeelle waxaa intaasii dheer gobolka gedo oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin kusugan ama kasoo jeeda oo ku hayba madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kuwaasoo fariisin ka samaystay qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka isla markaana diidan maamulka axmed madoobe iyo sida uu u shaqaynayo dhanwalbaba ha ahaatee arintan ayaa kusoo aadeysay xilli xasaasiga islamarkaana dowladda laga sugayey inay hadalkeeda hoos u dhigto islamarkaana qayladhaanteedu wa ay noqoto ha la heshiiyo wadahadal ha la furo balse aan durid iyo sidoo kale dhagahadal aan laysku samayn dhinaca kale ra-iyisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo ra-yisal wasaarihii hore ee soomaaliya dor cabdiweli maxamed cali gaas iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay wadaan dadaallo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda ka jirta magaalada garowe caasimada puntland waxayse soo saareen hadal dhabarjibin ku noqday madaxweyne saciid cabdulaahi deni in doorashada lagu qabto siddeedda bisha janaay o sannadkan soo socda iyo sidoo kale in aynan wakhtigeeda dhaafin waxay ka mid yihiin arrimaha sida deg degga u soo kordhay islamarkaana ayay tahay in ay ka wada shaqeeyaan iyadoo weliba dhinacyadu ay diiladda saarayaan hannaankii iyo qorshihii ay ahayd in ay ku howlgalaan oo ay si deg dega uga wada shaqeeyaan dhinacyadu weliba waxaa arrintani ay ku soo aadday wakhtiga xasaasi ah islamarkaana ay si soo tarayaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ku aadan in madaxweyne saciiddani uu sii korarsado muddada isagoo weliba ka shaqaynaya sida muuqata habka iyo tabtii uu ku gaari lahaa arrintaasi waxay siyaasiyintan diideen in la furo dastuurka waxaana ku tilmaameen wakhtigan in laga maarmo in dastuurka la furo mar haddii konton iyo lix ruux ay dhaawacmeen sidoo kale soddon iyo afar kalena ay ku dhinteen arrin la xidhiida muranka doorashada iyo dastuurka furidisa waxaana sheegeen in la xakamaynayo arrintaasi warmurtiyeedkan ay soo saareen dhinacyadama war-saxaafadeedkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii ay tageen siyaasiyiintan magaalada garowe ay soo saaraan oo ay kaga hadlayaan xaaladda aaggaasi ka jirta colaadda garowe waxaa lafdhabar u ah madaxweyne siciid cabdulahi deni waxaana laadarka koowaad ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada aiabwaan cabdirashiid yuusuf jibriil woa isaguo u muuqda in uu hoggaanka u haya dhaqdhaqaqyadan waqaalka shier garo laegasaar qayb toosan aragtida ngue nabadgelyo